Assalaamu calaykum. Maanta waxaan bilaabi doonaa xisaabtii grade 7ka ama fasalka toddobaad ee lagu barto dugsiga dhexe inagoo casharkan ku khasisi doona ama u gaar yeeli doona introductionka ama horudhaca buugga. Buuggan goormaa la daabacay? Daabacaaddan horta waa daabacadiisii koowaad. Waxaa la daabacay xilli hore 2005 ayaa laga soo daabacay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Sababtuna waxay ahayd waddanku iska burbursanaa, tacliintu uu iska hooseysay, daabacaad aan jirinba awgeed ayaa diyaarinta iyo daabacaadaba laga keenay waddanka Kenya. Yaa lagu talagalay buuggan? Buuggan waxaa lagu talagalay ardayda maraysa dugsiga dhexe siiba grade 7ka ah. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan karaya ardayga wax ka soo arkay xisaabta ee siiba base-ka si fiican u soo dhigtay ay u raacaan jajabkeen wax ka soo arkay aljabrada wax ka soo arkay geometriga sidoo kale boqolleyda iyo tobanleyda iyo saamigaba wax ka soo arkay baa si fiican ula qabsan karaya. Cutubyada buuggu ka kooban yahay. Buuggu wuxuu ka kooban yahay 15 cutub. Cutub kastaaba waxaa la isugu geeyay casharada xiriir kale ayaa la isugu ururiyay oo cutub la isugu keenay. Okay. Inkastoo kala horeynta cutubyada aad moodo buuggu inaanay wanaagsaneyn. Imika aljabrada waxaa la dhigay cutubka ugu dambeeya cutubka 15aad iyadoo ay ahayd in cutubyada hore la keeno cutubka koowaad ama labaad ama saddexaad si ardaygu uu u sii barto cutubyada ka dambeeya oo dhan. Maxaa yeelay aljabradu waxay saameynaysaa cutubyada geometriga abyooniyaasha cutubyo badan oo ka horeeya aljabrada imika ayay saameyn ku leedahay.